السلام عليكم كلنت وانا خياري مدنيال يا مروين وبد الصوماليات والدي ولال مال كستوا جوكتان كسو دواده ومركله يا برامج كي يابين وناكسن وحا ولي لالان او ان ديرالنا او دخين وررك لا خريره شركه كسابسن خيراتك صوماليا او بيشا مارس لو شيغي سنه 2018 ان لغو ودو انو كدخو مغالده نيروبي ودنك كينيا shirkan ayaa waxaa shaaciyay shirkad la yiraahdo IRN oo qaabilsan cilmi baarista la xiriirta khayraadka taasi oo saldhigeedu yahay magaalada London. Wasiirka Petroleumka iyo Macdanta Soomaalida Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa beeniyay shirkaasi waxaana uu sheegay in dawladdu aysan waxba kala soconin qabanqaabada shirkaasi laakiin hay'adaasi lafteeda ee la yiraahdo IRN oo ka jawaabtay hadalka wasiirka ayaa sheegtay in ay codsi horey uga heshay xukuumadda Soomaalida isla markaana aysan waxba iska bedelin inta ay ka warqabto dhanka dawladda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaa lagu hadli doonaa muxuu salka ku hayaa marka laga hadlo shirkaasi isaga ah yaase ka dambeeya oo iskala qabanqaabadiisa mar haddii dawladdii ay leedahay waxba kama ogin. Barnaamijka waxaa igu marti ah oo igala qayb galaya Cabdiwaaxid Cabdullaahi Khaliif oo ah qoraa Soomaaliyeed oo degan magaalada tan London isla markaana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u ololeeya ka hortagga boobka kheyraadka dalkeena. Cabdiwaaxid, kusoo dhawow barnaamijka, habeen wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayaan leh adiga iyo mulkiilayaasha iyo farsamayaqaanada iyo wariyaasha Kalsan TV waxaan leh khayr Allah idin siiyo fursadaas qiimaha badan ee aad noo siiseen caawa maarata inaan marka hore waxaan rabaa arrintan inaan ka hadalno oo aan uga hadalno waxyaabaadka qortay iyo macluumaadka aad ka hayso. Ugu horreyn, maxaad nooga sheegi kartaa wararka ku saabsan shirkadan IRN la yiraahdo ee doonaysa inay shir ku qabato magaalada Nairobi? Muxuu shirkan daahay? Bismillah, shirkadan horta waa shirkad sheegatay cilmi baaris international research network bay isugu yeereen, waxayna hadda iyadu xoogga saartaa waa arrimaha shidaalka iyo khayraadka la xiriira. Marka saad maqlayseenba waxay soo celaamiyeen shir la leeyahay 28 bisha Maarso 2008 ayuu ka dhacaya 2018 ayuu ka dhacaya Nairobi. Waxayna soo na tuseen warqad kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah yani Cabdullaahi Xaamud 19 September uu leeyahay waxay dhahaan afka qalaad endorsement, macnaha ayidaad uu leeyahay shirkaas waa kasoo qayb galaynaa. Laakiin markii shirka soo dhawaaday November 5th, wasiirkii arrimaha yani macdanta iyo petroolka ayaa yiri kama warqabo waxaad sheegaysaan. Marka horta ayaa mid lama yaabayo in dadkeena Soomaaliyeed shirka loo ku yeero ka warqabo wax iska caadiya, maxaa yeelay waddanka ciidamaha jooga iska daa meel kale madaxtooyeena hadda ciidamo ajnabi wardeeya erbarodeenii dekadaheennii. Laakiin see lagugu yeeri karaa shir adiga kugu saabsan maanta dawladda waddanka maanta dawlad baa ka jirta loogu yeero inay tahay rasmi? Dawladdii kumeel gaarka ah waa la gartay, laakiin dawlad rasmi iyadoo dalkii ay ka jirto oo maanta aan dawlad leenahay in nala marti qaado iyadoo nalagala tashanin danaheena arrimahana laga hadlayo, see kula tahay arrinta? Waxay ila tahay rasmigaana la isku haystaa bishii yani August 2012 baa waxaa la arkay wasiirka arrimaha gudaha arrimaha dibadda Ingiriiska William Meek oo xamar tegaya markaas, iyo markaas madaxweyne Shariif baa joogay Cabdiweli Gaas baa ra-iisul wasaare ahaa. Wuxuu maalintaas yiri waa doorashadii ugu hadirtay September bay dhacaysaa doorashada xasan sheekh ku guuleystay. Wuxuu yiri maanta laga bilaabo ma jirto wax ku meel gaar ah, waa dowlad rasmi ah. Markaasna federaalkii Soomaaliya ay sheegatay Soomaaliland laga reebo Puntland keliya jirtay, maba jirtaba. Marka arrintaas waxaa ku balaarugay Professor Dalxa oo markaas ka mid ahaa baarlamaanka, hadda weli waaya baarlamaanka, laakiin wuxuu qaabilsanaa qaybta arrimaha dibadda. Wuxuu markaa sheegay, wuxuu yiri macquul ma aha in la yiraahdo dowlad rasmi ah, maxaa yeelay xataa safaarado ma lihin, lama aqoonsan yurub oo dhan. Marka rasmiga la isku haystaa, rasmigan waa wax loogu talagalay in
heshiis laga dhameysto laakiin federaalka ma badisneyn ba galmudug baan isneyn rishi ma badisneyn marka ma waxaad leedahay xilligaasi 2012kii in kumeel gaar nalaga saaro sabab cad oo caalamku uu ku samayn karay ma jirta arrintaas maba jirta haddi maba federaalkii ma samaysna guri aan dhisnayn hal derbi ka dhisan yahay lama dayi karo marka arrintaas shidaalkii salka la soo gelaysaa ingiriiska xiriirkiisii adigu markaas sheekh xasan xasan sheekh baa la doortay xataa markii ingiriiska hadda safaaradda ka furayey bilo kadib markii la doortay xasan waxaana la tusay 6 container weye safaaradda markaas hadda ma aqan waxay talaaga waagaas 2013kii marka ingiriisku waxbay danaynayeen arrintaas waxaa noo raacay oo sheekiga keenaya waddankan ingiriiska 2012kii waxaa qabsaday xisbigan conservative-ka torib aan dhahno waa xisbi dad lacag leh ay taageeraan marka dadka taageera waxaa ka mid ah ninkan la yiraahdo inuu yahay waxaan libnaan ah oo la yiraahdo baysal shaabik baa la yiraahdaa waa kan hadda ka ah CEO way ka ah shirkadda soma oil la yiraahdo oo ay shuraadu ay qoreen inuuba ka yahay toorigaas uu lacag siiyo marka waxaa isu keen dhexgalay ictiraaf annagoo ma dowlad ahayn oo waqtiga aan gaarin oo federaalkiiba aan la samayn iyo shirkadan iyo ingiriiskan xisbigiisan oo waxyaalahaas ku dheereeya inay dadka lacagta leh ay oo caawin jiray ay u ceshaan mucaaratay waxay u sameeyeen iyo yacni fayfark waxay dhahaan u sameeyeen u ceshaan marka waxaad leedahay aqoonsiga dowlad ahaan soomaaliya in lala aqoonsado waxay ka dhigan tahay in gacanta loo gelinayo istaanbo la rabay wax looga dhamaysto keliya shaki ma leh waxaabaad ku garanaysaaba markii habeenkii shirki may 7 May 2013kii shirkii lana lagu qabtay aad garanaysay habeenkii maalinta ay soo gelaysay hotel la yiraahdo macruush oo lubnaani leeyihiin waxaa fadhiyey ninka odayga ahaa loorka hadda ah michael howe la yiraahdo oo mar ahayn jiray wasiirka arrimaha gudaha waddankan xisbiga conservative-kana hogaamiye ka ahaa ka hor waa ninku bedeli jiray ninkii la oran jiray naga tega hadda oo ahaa david cameron dhil bay markaa gelayaan shirkadu xataa markaa ma diiwaan gashana waqtigaas ogow shirkadu markaa xataa ma diiwaan gashana marka shaki male rasmigaan ma nihine rasmi dan laga laayay bay ahayd waan u jeednaa dhibti maanta inay naloo yeerto wax la yaab lama leh marka laakiin in la aqoonsado marka laga yimaado in adduunyadu dan naga leedahay dunidu dana iska leedahay lama diidana laakiin in la aqoonsado soo inagu danteenna ma ahan oo kama faa'iidaysan karno inaan qasab miya haddii nala aqoonsado inaan danahoodii fulinno so danaheenni kuma gaari karno waxay sida ay soomaalidu tiraahdo haantu horta guntay ka talantaa soomaaliya yacni dagaalkan hadda soomaaliya dhibta haysa waa inaa asalki ta qofku inuu hal wax fiirsho lama rabo waa inaa fiirsa tagtadii waa inaa taqaanaa halkaa joogto waa inaan taqaan markaasaa odor samayn kartaa hadda laakiin haddii dagaalkan shabaabka lagu wareeriyo oo wax walba laga dhigo oo shalay soomaaliya dagaal sugaya ka dhacay dadku dib heshiin buu rabaa maba la taabanba maba la wax ka daran yimid xataa wasaarad khaasa xataamay dib male ilowga waxa soo kara adduunka ceeb ma ahan laakiin waxa ilowga waa imaanayaan berina waa tagayaan laakiin mar walba ayay waxaagii adoo waxaagii kusoo socdo hawsh soo hayahaya haddii saa sheegaysa dhib timaado waa loo kaadin karaa dhibtaa la xalinaya laakiin waxba lagama qabanba xataa wasaarad male wasaarada arrimaha gudaha wax maqlaysaa arrimaha gudaha iyo federaaleynta waxaan isqaadan karin ba madaxa laisu gashay adduunka waddanka hadda waa ka brexit waa taqaana saan uga faa'idaysan karnaa marka aqoonsiga sida naloo siiyey maahe annaga danteenna dowlad maadaama hadda magacii aan haysano dowladeed soo ma ahan inaan inagu danaheenna ka faa'idaysano oo aynaan cidna u danayn haddee waxaa ka horeeya wadajirka waa ka horeeya dadku markay wada sida soomaalidu u tiraahdo marar badan laga sheego meesha ceelal iyo markay heshiiso ayay dhacaan marka dib heshiin ma jirto iska daa wax kale adigu waxaa ka hadlaysaa waddamo la aade oo arkaysa hadda maamul goboleedyadii dhibta ka taagan soomaaliya shaqadaadii weeye marka macno ma samaynaysa hadda ictiraafka haysana waa in qofku diyaarad raaco madaxweynuhu ula soo hadlo way danaha aa isleedahay soomaaliya waa nalaga leeyahay ka soomaali ahaan maxay salka ku haysaa waxay sal ku haysaa horta dee marka hore iyaadaba isu imaanba dad waxaa tahay isku diin iyo hal qabiil iyo hal shacab ah iyo hal diin ah iyo hal isku afa
marka waxaaba lagu dadaalayaa inaad isku imaan marka qof kasta uu ku arkayaa mar adigii walaalkaa qofka cararaya hadda fiiri ra-iisul wasaarihii oo kale xataa galmudug iyo dadkiis deegaankiisi waya xataa dadku aragtay waddamadan siyaasigu xataa dad buu leeyay meelba kasoo kalaa wasiirka arrimaha dibadda oo kale saasoo kale xataa maba daneeyaan bax dadkoodiiba marka waa lagu arkay qof iska raba iska ordaya inaad tahay marka magacaasaa lagu samaysanayaa beenbeenta ah ictiraaf baaa laga leeyahay maay kutahay khayraadkii baa ka mid ah number one waa inuu kaltuuro diintaadii baa kow ah waddan weyn baad leedahay waxaasoo dhan waxaan tiri hadda maaragtay in khayraadka loo socdo oo nala kala qaybinayo oo dalka la kala daadinayo ma dad baa na kala qaybinaya mise innagaa iskala qaybinaynaa kow horta innagaynu nahay dee qof badanaa anigu xoogba ma saara dadka dibadaha laakiin innagaas waa hadda aan uga hadlayaba hadda ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan ugusoo noqonayo maxaa yeelay dacadu qof ku ah marka layaab ma leh laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan ku jirnaa xaalo la yaab leh yacni markaa aragtid marka qaarkood waaga wax qori jiray weligay ma aaminsaneenba insaan embigaata wax ku imaanayaan dhacdooyinka dambaan tusaya buugtan ka qoray iyo qoraaladan ka samayn jiray iyo marka waxaan la yaabaa etoobiyaankii baad leedahay walaalaan nahay kayraadkii dhulkaa haystay baa walaalaan nahay oo adigii kala celinaya marka dadkan reer galbeedku caqliga mala ah marka qofka hadduu halkaa gaaro oo xoolaha xataa caadiga xoolaha caadiga usoo qaad durjoogta bahalkan dabarfaroogaya la yidhaahdo loogisida iyo weligaa libax markaa aragtay rua iyadoo istaagaysa ma arkaysid keliya waxaan ka arkay dadka soomaaliyeed marka waa la yaaba or etoobiyaan haddiiba lala heshiin karo annagii walaalaha ahayn isku diinta ahayn waxaa igu soo dhacay hal cillad marka hal arrin oo nin dhoogaan la oran jiray adoo naxariistee jacburba ayaan wuxuu ku yidhi sidii ari qayilay oo dhirwaashaha u karinayo xoolaha durjoogta iyo dabjoogta labada ah dawaco xayawaan haddii abaha durjoogta daarka waa ka cararayaan waa wax dabiiciya dadkuna waa saas kale dacalla keenaya laakiin wuxuu yidhi dhirwaashaha u karinaya marka hadda shacabkii soomaaliyeed baan soo xasuustay waxaa yidhi marka see ku dhici kartaa daroogaa meesha soo gashay qaad baa soo galay marka waa nasiib darro dadka soomaaliyed waa jiran yihiin mar haddaa wadamada cadow ku ahaa dhulka haystay ayay ku waardiyeynayaan oo ay leeyihiin waxaan kaa celinaynaa qof kale oo soomaaliya haddii qof kastoo aqoonyahaya iyo dadkii xilku saarnaa aysan marxaladda dalkoodu marayo iyo dhibaatada taagan aysan ka hadlaynin oo maanta aad ogtahay dad badan oo caqli u saaxiiba oo wadaniyad lagu yaqaano ay ka aamuseen xaaladda waddanku marayo 30 sano sidee loo xallin karaa marka waddankaas haddiiba dadkii ay ahayd inay arrimahan oo kale goorma qofkaasi damqanaya uu u kici doonaa dalkiisa habal laga aamusee waxaa daran horta anigu waa isku dayey runtii aad baan u hadli jiray waxaa daran waad og tahay qabyaladu waa cudur tusaale usoo qaada cudurka la yihahda TB-da qof markuu cudur ku dhaco waddan cudur dad shacab oo meel jooga beel cudur ku dhaco laba arrimood baa la sameeyaa cudurka in la daaweeyo dadka usa ku dhaceen haddii talaaliya loo heli karo ama siyaabo kaleo nadaafadda lagu hagaajiyo in la sameeyo haddii bacteriyada cudurka keenaysay TB-da aad qofkii xanuunsanaa kusii durtid kuma daawoobayo kusii qof nugulaa weeye qof caafimaad qabtay haddaad kusii durtidna talaal u noqon mayso waa kasii daraysaa annaga qabyaaladii maaragtay baana baabisay 4.5 iyo waxaan federaalka qabyaalad maba ku dhismi karto waa cudurkii waa qof TB qaba oo bacteriyadii lagu talaalay weye hadda soomaliya waxaa ka socda waa saas hadda wax hadda israba ma leh danaha marka shayuhu leeyahay waxa ugu weyn muddo dheerna waa soo jirtay oo wadamo badan oo afrikaan aan ognahay maanta khayraadkooda darteed in dadkoodu inay noqdeen dadka dunida ugu saboolsan oo loo diiday inay tashadaan laga hor istaagay inay noolaadaan konga ka mid a dalal badan oo afrikaan ahaa weli dhibaato haysataa oo daymankoodii iyo shidaalkoodii iyo khayraadkoodii darteed loo dhibaataynaya iska badaa inay dowlada weeraraane sharikada yaryaroo mobilada sameeyo ayaa lagu leeyahay danahooda darteed ayay ummadahaasi u baabi'inayaan annaga maxaa nagu socda marka markaad dagaalkeena fiirisid muddada dheer uu socday fiirisid soomaalidu maanta qabiila cid isku dilayso maanta ma ishortaagan ma jirto maalinba weji baa la gelayay filimkan dhacaya sheekada socota yaa director ka ah nin baa laga sheegay adigu ma u faroorneyd yacni waxaa hadda sheegaysa wadamadaas annaga waxaan wadamada dheer nahay sida hadda sheegayay muslimna waa nahay hal luqad baan ku hadalnaa hadda kenyatiga 4 luqay ku hadlay etoobiya 7 meyr
ودن كهذا يعني ودن كان هذا زائري الأورنج الواو غير نواساس وكلام مركا الله جوير كنقول سعد الواو كده ريت هاس مركا دتكو ددين ولا دقة ولا لا بدي ميد وين أتكو دقة تاع دتكو بتبين يقفك بين آمن كاسيد سبع دين ترى بره علينا ده وحيل هاي ربيع هو هرم هلا هم بجارسة هذا حتى دين ده جديد ودتك دقة يليه سواء نقول قد بيرجع يقول ربادية وأنا غول هين بيوحليين بس هو بكين وين عبد الله عيسى يلون عز الموره قال مدوقي بدلا بكسو كل جنس الهان أقول مجرم واجب وتجرم سودك وتجرم حتى دكسي ده حتى إني كتير مهو ما بيجرم بقى هو أسوأ ألا نفتي أسوأ ريان ما أنت لما الشيخ أما شاب على كسو بحي الدينية وكسو كل شيء ده أما لما نيو فيها كده هول درو دجاجة كي يمد لسه كيني كرو بل كل حتى إسلام هذا لسه كيني كرين مركا محا وحي آوي أو دينتي وهذا بلانت هاي أو دينتي مال بتالا واحد سوي دين يقول هواي محا أسوء إج ويلش يركا ها قولت بدن على الهين سكول أي سنجري سوالي دوك سرحة وايد مال هين دوك سرحة مجرم وحي كيرين مركا محاو كيرين لو دي شيء جانا يا ما هو متعلم شيء هذا قربتش وقى مركا وأنساسر وين واحد هوس لقب العروي أنت ربطها قالته دي بها بنت أنا اللي بروح بنت مركا دراها محا دراها مركا أطفيل صد دراها أنا لقلي هاي الديون هو مصلحة دلال إسكالية هاي سوماليا وحبت أودر أفريقيا لذا هاي دلك هذا مركات في ريسيد إسكدة وحكلة كلون كبدوين ت إنديا كجرا أيها نجبذن لروه بيان لنا هاي بدأ مركات في ريسيد أعرف كحافون إلا أتكتك تسمع يسأل كذا بدوين ت إنديا لو كاسور بن حبها سأتكون راح يسات عدة رئيس مجرتو عدة جن مجرتو وحاس مركا حدي هذا هذين إنه daraha aan adduunyada kale nahay iyo daraha nalaga leeyahay aynaan intaan wada fariisano aanan ka doodi karin oo aanan go'aan gaari karin yaa ku daynaya marka su'aal fiican ba hadda sheegtay dadweynaha la qabsanayna waa run horta qofku waa inuu muslim marka tahay rabbaa walaalaha wax la yiraahdo yes adduunka dad baa leeyahay adduunka waxa jira dad leeyahay saada wax hoggaamiyaala waxa ka go'aan iyo dad kale oo miska hadda kamsoo qabo dadka deriskeena gaalmadoodan iska kaftan way adigu hadda Burundi iyo Ethiopia ka wax ka raadisid waas ka masiibo qofku waxa rabaa run wadan way laakiin waxa rabaa hoggaamiye aan caadaqato ahayn hatta qofka todo Soomaaliya oo kala doodaya waxa ku dhaarnaya nimanka hadda Soomaaliya gobolada kulli ama dowlad xasheegtan ama gobolada qof la heshiinay ma nimanka saaba aan sheegay duunka hoggaamiya ma aaminsana sababtu waxa weeye shiinuhu hadduu bari noqdo dowladu ay raacayaan Saudiya hadduu aksi Saudiya raacayaan qabar hadii aksi lacag qabar bay raacayaan hadii marka ma ku karsoonaba mar ayagu ogeyay yihiin cumulaa laakiin waxba lama qabanayaan maxay yeleey wax la isku haleyn karo wuxuu yihiin caad qaatay inuu yahay laakiin qofka raba Soomaaliga ah waa inuu yahay qof horta qabla muslim leh waa inuu yahay ma shaka bilaabayo shacabka marka u doodisid saada la hadla qof doona macquul marka sabab dib jirta Burundi ba hadda keesana ilaalinaysa iyo marka ninka geel leh ninka dabayaal lama rabo qofka geel leh adduunka qof buu yaqaan waxa gaalayo u tag waxa loo baahan hadda marka dad anuu waxaan hadda dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo xal uma arko waxa loo baahan yahay dad Soomaali ah Cabdi Ismaaciil kan soo qaado qof bakhayl walay dadkaas oo kale inay la hadlaan dadka adduunka goob way garanayaan mid ba adduunka hoggaamisa ayaga ayaa talaad marka wadankayga maxaa ka rabtaa dagaal iyo nabad ba labadaba dad bay ka go'aan dadka ayaa la heshiiyaa laakiin dad Burundi iyo Ethiopia ayaa waag hooso la soo deen ku laabteen xaqiiqad dadku laakiin hadduu gaari soo liga hadii wadanki marka aad sheegaysid dad cumala oo caad qaatiyaala ay dadkii horboodayaan ummadda marka aad aragtid qoys kasta iyo qabiil kasta iyo koox kasta meel joogtana dad xun baa ku jira iyo dad wanaagsan dadkii xumaa marka haday mar walba hordayaan oo naftooda la carayaan oo dhaqaal raadsanayaan dadkii Soomaaliyeed ee aan dawladda xoolana ka rabin xilna ka rabin ee karaamadooda inay ilaaliyaan raba oo dadka u naxaya ay iyagina ma taqaana ay san rabin inay galaan diiqada taagan sababtoo meeshu waxa Soomaaliyeena wax ka bedeli kara way yartahay waa in wax weyn isbedelan ma aha meeshu waxa weey waa qofkii diiqada ku jiray iyo ninkii ka daba galay dadka tiraa xataa ninkana ka soo saaraya waa ila la diiqooda dadka wax garadka ah ee Soomaalida sheegayso Cabdi Ismaaciil Samatar iyo rag badan oo Soomaali ah oo maanta shacabka Soomaalidu ay dareemayaan inay yihiin hal door baa jira dadkaas iyagu ma sameyn karaan isku xir bulsho oo ah inay bulshadoodana wacyi geliyaan si xor ah si u hadlaan oo kale Cabdi Ismaaciil Samatar si xor ah u hadla sidaas xortaas uu ugu hadlo inuusan dawladdana qayb ka noqon laakiin uu noqdo mar walba in shacabka u hadla oo danta dalka hadla ha isaga
English buu xuquuq qoray jiray ama waa Soomaali ku qoray jiray magaalada 2023 iyo qof Soomaali ah ma u maleeynaayo waa jooga duuriyashii iga qoraal badnaa laakiin Cabdi Santar waa lagu gooyay waagi qolihii IRS niman iska cumalaayo jagadoon aha ba soo dhex galay oo dhex booday ka wasiqay hadda qoos bu taageeyay wixii hadda aan wax la qoray jiray meelaha urdi jiray qaar kood bigaad xataa waxay u ahaayeen dagaalowayaashii bay u ahaayeen mana duusii ra'yi madax ah dagaalowayaashii waxay u ahaayeen yaan campaign manager oo hooday horboodeen markii uu kala baxay meeshii waa soo noqday halkaan maxkamadii baayeen maxkamadii iska aadayaan marka abdi hadda qoos bu taageeyay sababtoo waxa weeye dadkii anuu isla garanayo qofkama jawaan waxa ku kala fiicnaa weligii ma dhaxgelin groupkaas kuwa dowladdii markaa haystay iyo kuwa taageersanaa labada badankan uu ka istaagay maxay waxaan ku dagaalay jaga ma rabin laakiin hadda isbaxay weligii qayb kama noqon ma laakiin IFC waa la sameeyey uu la dagaalay uu la howlgalay uu halgamay ha halgankii waajib halgankii uu halgamo oo asa hadda uu halgamayso kor uu halgamay laakiin qayb kama ahayn asagu ma gelin laakiin saaxiibadu sameystay anigu waa soo dhexbaxa laakiin asagu way lugooyeen shirku u tagi jiray marar hadda waxaan filayaa aroo soo noqono marka danaha annaga aan leenahay iyo danaha nalaga leeyahay ma iswaafajin karnaa hadda oo xaalada aan ku sugannahay inagoo aan ciidan lahayn nala biilo karaamo lahayn dowlad dhexa lahayn xuduudaheena ilaalin karin kala qaybsan maka hadli karnaa danteena maka hadli karnaa waa laga hadli karaa wax dooda xataa ma qaadanaysan aaminsan waxaan soomaali hadda wax weyn ka dhigayaan dadku shabaab baa shabaab hadda tusaale usoo qaado usoo noqo dhibta soomaali kow shabaab maba ahaba oogii dowladdii rayidka ahayd hadda waa inaad garan kartaa meesha wax kaaga dhaceen dowladdii rayidka ahayd kacaankii miyaa shabaab ahaa kacaanka laftigiisu waxaa la rabay dadku waa u sacbiyay waa soo dhaweeyey howlaha horumarka u qabanayaa la rabay inuu xoogga saaro hawliya soo wada xoogaa wax bilaabay dadkii inuu dadkii kasii horeeyay dowladda u dhaceelaya maaragtay dad dhegaysan jirtay waad garanaysaa uma baahnayn marka usoo noqo inqilaabkii dagaaladii sokeeye cabdiqaasi ayaa ka hor yimid cabdiwaayis waxay ka hor yimid waaga hore shabaab ma ah xataa marka qofku horta hogaamiy waa inaad garan kartaa qof qab leh qof garanaya wixii hore laakiin markaad qofka heshid oo qab leh shabaabkii shabaabku waxaad leedahay shabaabku ma diidi karaan wadahadal baa jira wax la yidhaahdo mabda kuga xirnaba iyo xabad joojintu wadaadadan hadda waxaan maqli jiray yani nin gabyaaya wuxuu lahaa nin da'yari dambaab iyo hagalo diradareyntaasi lama yaabo shacab iyo wiil yarad iyo haween iyo inti meel isuu keeno dhahaya laakiin nimankii culummada ahaa waaweynaa oo iyagunba xataa cidna la hadlin marka cidna dagaalaysa xataa dadku waa la hadlaa way marka waxa weyn maha nimankan waa wadahadal baa loogu yeeri karaa xabdajuntu mabda xataa gaalku iyo muslimku ma xirnaa waddankeennii markaad fiiriso maanta afkaar wax socota tii qabiilka oo qofkii inuu qabiilkii aamino qarankii iyo dowladnimadii iyo dhulkii iyo waddankiina loo sheegay inaysan caqiide ahayn oo mataqaanaa ay wax faasida tahay inaad waddanka jeclaato oo aad difaacdo oo aad arkaysa hadda Xasan Daara way soo habeen dhuxul xitaa social media aad ugu jiray oo dadka wuxuu ka hadlay waxa ka mid ah inuu hadda ka hor xataa ciidamo Soomaaliya oo dagaalamaya la hadlo yiri mataqaanaa waddan ha u dhimanina markaad afkaarahaas aragto oo aad ogaato in sirdoonka Ethiopia nin hadda ka hor ay la kulmeen oo arrimo iga sheekeynaya wuxuu ugu yiri xalliga Sheikh Sharif uu ka mid ahaa marka wuxuu yiri markaan la kulmay nimankaas waxay ugu yiraahdeen waxaan rabnaa inaad nagala shaqeyso dadkii Soomaalida ahaa ee dagaalkii 2006-2007 ilaa 2009 ka qayb galay ee waddaninimada ku qalay wax allaale wixii wadaad ahaa ee maxaakim ahaa ama al-shabaab iyo wax xisbul islaam iyo ma rabno waxaan rabnaa dadkii dibadda ka yimid ama gudaha joogay ee qoriga qaaday ee waddan ahaan ula dagaalamay ma taqaana Ethiopia ula dagaalamay arrintaas wuxuu yidhi aad ay i taabatay waa weydiiyo yidhi maxaad ka wadahan iyo markaasuu yidhi dadkan calaamada la ordaya wadaadada sheeganaya waddan ma laha dad waddan lama aha dad mataqaana alaskay u socdaan iyo meelo kale marka annagu waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah oo waddaninimada ku dagaalamay ee aan diin ku gelin dagaalkaas ayaan rabnaa markaad fiiriso markaa see waddankii loo difaacanayaa markii culimmadiiba ay leedahay waddan ma lihin alaskaan leenahay waxaa loo difaacanayaa horta waaqica lagama tago waxaan saaran ku dhalanaa iyadoo adduunka hadda waddamo jiraan
qofku wax bedelaya tartiib xataa u bedelaa laakiin wadamadan iyo hadda wax weyn kama qaban karno marka waa saa sheegaysid wadanimada loo baahan yahay wadaadidaa loo baahan yahay horta waxba waa ka daran hadda maxaanu haysanaa diinba hadda maxaan ku dhaqanaaba horta maxaaba may diintii say u ilaashan kartaa dadan waddan lahaynba hadda hadda wataan kula hadda wadaada hadda ka hadlayay yacni ma garanayo waktigii yacni waxaad ogeytay hadda qaraxyo dhacay iyo culayska leeyihiin iyo dilka qofka bini aadanka muslimka ah waa say culimada u sheegeen laakiin arrimahaas arrimo waxyaalo badan ka daran baa jira oo aan xoog waa laga hadlaa laakiin xoog lama siiyo gabadha soomaalida ee xamar iyo hargeysa iyo boosaaso intay ka tagto iyadoo reer degan oo cunto haysata magafa aadaysa tahriibaysaa waa wax yacni qiyaamo qaraxa sheegaysa maahane soomaaliya boqolaalkii kun yani ku dhintay waa ka daranta tii qabri waxba kasii daran dadkii waxaa hadda ka maqanba meesha waad kuu sheegayay meesha wax laga bilaabi lahaa waxaana waddankan u baahan yahay hal qof baa wax bedeli kara taariikhda hadda qisay hadda waqti haysano dadkaan la wadaagayno siyaasad baan ku dilnee nin waxaa jira la yidhaahdo gaalada hadda samaysaa dhowr aqoomood buu qabay islaam buu kusoo hayday waa sheekh soomaali kulli la sameeyey guri fiican degan oo lagan marka wuxuu yihi waxay dhiib intaasoo aqoolood waxba ma soo cunin marka waxay tiri waa tay gooma noqotaa adu waa deersatay oo google la waaya way deersatay marka wuxuu sameeyey meel bu iska fariistay dhagax halka yaal buu indhaha ku dhuftay wuxuu yihi dab ii shid dab bay u shiday dhagaxii buu dhaqay dhagaxii buu ku riday wuu walaaqay wuxuu yihi cusba ii keen cusbay u keentay wuu walaaqay marka biyuu karaan buu yihi xoogaha jariira haddii la heli lahaa waa meeshaan cunto fiican baa kasoo beenahayd waxay tiri meel baan ku ogaa xagaagii dhowed saf buuxday keenta ku darsaday markii islaan rabto wuxuu yihi xoogaa budaa haddii la heli lahaa adu waa taqan budaa isaga fiican lahayd adu markii u bislaato dab ka dhiga wuxuu yihi xoogaa yaroo subag haddii la heli lahaa cuntada meesha kasoo baxdo faraha la isgoysan lahaa tabad subaday soo saartay wuxuu yihi haddii xataa xoogaa caanaha lagu sii dari lahaa garoora caanihiina way keentay adugu intuu ka gurtay uu digsigii wuxuu ku haray u tuuray iyadoo marka da-yar sheegaynaysa say leeyihiin waxay tiri weligii cunto dhagax laga kariyey oo ka macaan ma arag shucubtu waa saas marka shucubtu waxa wy wadanka saa sheegaysa khayraadka qofku waxaa la rabaa waxa wala wadi karaa laakiin haddaad burundi gabar yaroo burundi intaad tahay kaadi wardiye airborka dhexdiisa ay kuwa qalanqadiso ama ugandays ama ethiopian ma aha qofkii la rabay waxaan waxa ma aha nimankaan ma aha meesha waxa jooga waxa la raba qof qadiyadaa leh qofka sayidkaa la hadlaya qofka durab in wada soomaali u hadlo meesha laga abaaro qofkaan la hadlaysa wanaa taqaan waa qof sayid saada la hadlaa nabi maxamed sal ala slam warqada markuu qorayay qof walba khiyaarta waxa haystaa loo qoraa adduunka siyaasad meel ba ka go'daa ayaga u tag markaa tiraa muslimba jaajus hortaa isku day inaada qof noqotid qof laanu shaqaataan waxma noqon karo kulli marka siday ku sifoobeen marka shacabkaa dhibta leh shacabka waa in gurido taa keliya maahan islaamteeda khaladku dhib shacabkaa leh nimankaan hadda ayagaaba noogu fiican nimankaan caadaqatayaashaayo na ibsanayo wax walba u samaynaya iyagaa noogu karti badan oo noogu fog marka ummad saasa yani ma guulaysanayso ma guulaysanayso way mar haddii marka aada leedahay hadda shirkan shirikadan IRN haddii ay iyadu shirki al iclaamiya tiri dowladdii gudaheeda xafiiska ra-iisul wasaarahana warqado kala duwan ay kasoo baxayaan hadday noqoto wasiirkiisii boostada wasiirkii sore wasiirkiisii mataqaanaa batroolka iyo macaadinta oo isagu leh waxaas waxba kama jiraan xitaa ra-iisul wasaaraha waan weydiiyey waxba kama oga xitaa waan weydiiyey wasiirka maxaa la yidhaahdaa wasiir dowlaha la sheegayo inuu wax qoray ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wixii marka saas dayihiin ma iyagaa rumaysanaa oo aan dhahnaa warkooda waa run oo shirkadan ayay qoraysaa mase shirkadan rumaysanaa waxaan rumaysanayaa soomaalida waxay tirahdaa matuu gaasa allax ka dhaarsanaysaa ma jeclaa siyaasiyiinta in la kululeeyo waxa weeye nimankan soomaaliyeed dadkeenaan run ma sheegayaan hadduu run sheegayo may si fiican xafiiska kasoo baxday cabdullaahi xaamuud baa soo saaray warqadan endorsementiga ay ku ayaday shirka ra-iisul wasaarihii muu ka hadlo official mu hadlo ra-iisul wasaaruhu si official u hadlo yihi waxba kama jiraan ma oran sbikaradu ku jiraa kama hadlin sababta waxa wey hadday ogaanahay dadka soomaaliyeed intaanba IRN la gaarin soma oil and gas hadday ogaan lahay si lagu sameeyey saan hadda kuu sheegay shirki may markii dhiilka laga gaarayay shirkadu xataa ma samaysnayn boos hayn bay haysatay meela magac ma lahayn xataa ma samaysnayn waa bahal waxaa lahaa beeculqarar baa la yidhahdaa waa wax taariikhda xataa beeca xataa ma gashaba iska daa waddan dhane waxaa kasii darayd lacagtii u horreysay ee wasiirada soomaalida saxaafadda ingiriiska hadda qortay joornaaldan 4 wasiir baa la laalusho soomaaliya qaar hadda ma magacaabayo hebel iyo hebel la yidhahdo 36,000 baa la siiyo dollar
صدق نحكم العقبة ما هذا واحد بال ديارتيك لقرا عبا العقبة الجوال وشي واحد بحين نروشة ولا يره هذا شركة دام واحد شدالك ولا يره هذا يروشي يروشي يا دريل مبلي هاي واحد يره هذا ألكسندر يبريتسي بالها كنت يكون سيع لقى سوق عادي مارك سومالي دي واحد الجوال وشي لوير كي سومالي ده أصلا كندي دكان ولا يرجع شيء باك بالي رادا مركا واسكح بد وشلون سومالي شركة هوي ورهدا وتن شيءي وتن كل وقفك مركو قبل ليه هاي ورهدا ودن ليه شدال بكبه حاد واحد ما واحد شركة وين بين الحرير تدا أوه شركة هدولي جايو إكسن موبايل إيو يعني شيل أوه إيو بي بي إيو أوه سير مركو وين كل واحد قبلنا واحد وقوسر هروب بلوسو دي بي نوم باب هرب لا تشي ترى كلامك سومالي وتن سوم أويل هدا الشركة كي واحد لو يحل يا سومالي dowladdu kan waan qabto sameeyo caado adigu dad kalsoon tv dad raad bbc la baxday war british broadcasting ma suuna adana marka waxaan yaani wiilal yar oo qowsaaraabaan loo soo dhiibay haruub baa loo soo dhiibay geel lagu maalo 3000 dad qaadanaya weeye marka waxaan ku leeyahay baa duq qof aqal li jiro nin weyn haduu qeyraad ka hadlayo haduu cid maslaxa wadanka ka hadlayna saadu la xidheeyo dadka adduunka gaamiya hadba shirkad shidaal ka hadlaysina shirkad la yaqaan dowladdu ka hadlaysa لكن حتى بيبي ما يست حتى هل هل دري حتى ما يست لو هي غنبة هل هذا نسميه واي كان سمو يرنغاسك سمو يرنغاسك هو سمو ها هذا نسميه واي عبد واحد مركا هدي سدنا أي واحد عيان هدا أو شركة داس يار روما يسرنا مركا هدا دي كجواب تون واحد روما يسرنا واحد لا راي واحد كان روما يسمينا نما كان يوا والله لح كان عارف سمينا وحبا لقمة روما دي وفت تقاني جات هلا ما له من نما كده هاد أرنتي قبلها إن كهل ذي نقي وحويين سوين أرنتي قبل رايح يسوي وحويين لقاه إنما كان من دبر المال قفقو عرب ما هو حجرتي عربة اللي حجرت ما بيت قبي ها يعني ومن يهون يسهل الهوان عليه يسهل الهوان عليه فما لجرح بميت إلام قف يعني مركي قفقو أدلوبه واحد دل جاي نبى ساقو سويا عيا مرك قف دنتي ده واحد مدرامه لما كان مركي يمادين حس شيخ يمادين مي هاي وادي إيش عشان لوجي شو حيروحن قال عرو دوي مركز هذا لوجد الألف إن كملي قبل السماء يبا ما بيجي نكملي مركز قال يرد مركز كو أرضي مساكين تأه ساس لوجو سماء مركز حوالي قال مرة من السنة محيا الور رونا با ما بيجا نام بعد وح وحرونا ما يجا نام تو جود ما يجا نام أفكا دوسن دوجي سجرنين ما جرن كروح وكو هاللي مركز أبسلودي هدور شيء جيو ورقتا صوص عرو ولي هي حكم يصير كم ورقبو ما أجي ما ليه كرو ما ليه كرو مركز حلا وري سنة يا ودم حد بينكو شيغان ما غنتا واي حدي العلى دعدو وبرغ لا سومو يلانغاس اني ان قلد لو سميهي ورباهينتا ودانكان اي كاهدا شي اني كوربشن كلو لغلهداي ان سوماليا لا مسوق ماسوقي او لاق لا سيي او دقالهيدي لا بوبايو تاس وا عدهاي او ندين كري كرتا ملها ان شركان ان لا قبطو حدي حتى هو شركو صح ياهي مخاي مخاي نكون كرتا حدي اساد شيغيس دولدا لا مرميسريو وا اسقرنيان اد لهدا ان اسقريان ما حسوي كرا horta waxaan ku dareeyaa inta waxa ka sii daran qofku haduu neef xoola ay sodonka ka qaata dhimale anigu hadda waxaan aaminsanahay arintii shirkan hadda match 2018ka wasaan aaminsanahay tan waa bilyankay laakiin inta kale oo ka hadlay wax sax weeye waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada hadda faraha la galiyay in isla hayaan dawladdan hadda isla leedahay inta waqtiga la gaarin goboladana gacanta ku dhig dad adiga awataan shabaab kana dagaalka hadda lagu jiro waa dagaal shidaal baan aaminsanahay dagaalka had degdeg ah hayalay qof walba dagaal ugu yaqaana dagaal la dagaalaysid cidna ka hortaagna dhaawaci Soomaalida dhibsi looga ma faa'iideysto dagaalku xud baahan yahay intaadan yur oran intaad yur oran warmeyeela la yiraahdaa tartiib u baahda dagaal ma siyaa ka hortaagan laakiin degdegtan qalinka waxyaalaha yani aqalbigaba qalinka dhigba hadda maqalisa madaxweynaha wale qoriga qaado qalinku cilmi ma talaa dagaal kaartu raba wax wadan waa cilmi maba ka soo haraysaba macquul ma aha dagaal marka marka waxa ma adu waxa ka hadlaysaa arinta kale hadda waxa imisanahay baa dagaalkan express ka ah ee xataa gobolada khusi xataa aan loo sheegin in la isleeyahay shabaab ha laga soo halaga takhaluso intaan la gaarin match wali mareekanka hadda ingiriis baan ka hadlay mareekankana waxa yaani Soomaalida oran jirtay adigoo hargali wayay malgu soo hargalay shabaab oo conservative ka baqayne xisbiga republicanka ahaa isku loo cayaayeen baasna yimid oo shidaalka iyo hawlahiisiba ahaayeen awl waxa principle awl joogi laakiin hadda king iyo yimid oo waxa ku dheereeyaba hadduu ka wax maqalisa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ba meel ba maraya diyaarad aan duuliyaha lahayn ba wadan lagu xoreyn karaa
sabab saligay xata ma haystaan marka waxa wa ka saari karta laakiin Soomaalidu waxa u sheegaya waxa ilaaween waaqi qabiilka qabiilada qaar waa ka dhaxbaxan dadka xama taraysa qabiil mar mabda ku dagaalamay dagaalku xama tarayo awad kasta oo meel kasta dagaalkii hadda maxkamadaha Itoobiya waxay tagen dhobli meel baxad meel koonfur tolo dhun gacanta ku qabteen maxaa laga dheef hadda hadii shabaab laga saaro dhowr magaalo xataa maxamed salig bay haystaan wiil yar oo qoriyo gaad ka haysta iyo baawr xun oo cabdibaa meel bu maraya laakiin waxba soo abaabulan hadda tradeka koobaad ee hadda waddanka ka taagan iyaga weeye iyagu laftooda ma ka shaqeynayaan inaan Soomaaliya degin maadaama ogna hadda wadamada markaad fiirisadeen Congo kale iyo wadamada lamidka ah waxaa jiro jabhado la hubeeyo oo shirkado hubaystaan oo loogu talagalay wadankaas inuusan degin al-shabaab marka dhinaca kale ma ka eegi karnaa inay waxay u dagaalamayaan tahay qayb ka mid a noocan shirkadahani inay khayraadka iska boobaan si aan dowlad dhex loo helin taa hadday tahay dee taas maxaana loo waalaya laakiin way dhici jirtaa wax ku dhex jiraan laakiin dadkii sameeyey markii la bilaabo saas looma samayn dad badan oo iska niyad fiican baa meesha ku jira marka anigu waxaan aaminsanahay arrinta shabaab sida la moodaya maahan wadahadal waa loogu yeeri karaa laakiin qof ugu yeerna qofkii hogaamiyaha aawe maxaa lagala hadlayaa al-shabaab xabad joojin kow wadahadal maxaa lagala hadlayaa waxaan adduunku anagu saan kama dhigin saas hadda u samaysan yahay caalamka waaqici marka ayaga hadda waxa gooniyo ku ah ma leh gooniya hadda cidna ma umaynayo principally mabaadi ahaan dadkani uma dagaalamayaan dal soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed laakiin dal soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan dowlad soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed qof aan qaranimada iyo midnimada soomaaliyeed aaminsanayn jabhad waa la heshiin karaa oo xukun doon ah oo calanka soomaaliya wadataa oo sidii jabhadihii dalka ka jiro kale laakiin al-shabaab sidee loola heshiinayaa xaggee isaga imaan waxaa loola heshiinayaa ayaga laftigood waxay leeyihin diin baa dooneynaa iyo dowlad islaamiya yacni qofna ma ogtahay qofna dan la-aan meel uma joogo markaasay leeyihin laakiin waxaa ka horeeya waxay soo baxayaan markii loo yeero wadahadalka wadahadalkuna anaa u sheegaya farmaajo kuma xirna xataa mabda ma diidayaan ma dhihi karaan gaalka waa la hadli karaa heysku waa gooni ilahay baa gacantiisa ku jirtaa laakiin wadahadal baa loogu yeeraa xabad joojinta ka mid ah yeeli wax dee ku xiran gaali muslim ma ahan mool la isku dayinba waxaa isku dayi kara dee qofkii waxaan hogaaminta lahaa baa la rabaa oo la hadla laakiin dee haddii la leeyahay labada gruubba waa dad badan baa hadda qolyaha dowladda laftigooda ba waxay dhahaan shabaab Mareykanka wata wadda maxaa loogu goynayaa adinkana Mareykan in wato ay wataan waa iska cayaar waalimshirkada waxaa jira dowladahana la shaqeeya hadda wadamada degila oo aan kuu sheegayo afrikada u badanba khayraadkeeda waxa lagu boobo waxaa ka mid ah in jabhado la abuuro jabhadahaasna laga shaqeeyo inay weligood iyaga iyo dowladda isku imaan si mar walba dhulka dalkaasi aysan nabad u noqon sababto ummaddu markay nabad hesho oo ay dowlad hesho go-aanay gaari kartaa marka al-shabaab dhinac ha joogto dowladda lafteeda inaan ciidankeedii loo tababaraynin tababar keliya aan lahayna qalab loo siinaynin qalab keliya aan lahayna dhaqaale loo siinaynin oo dhaqaalaha la bixiyo uu yahay mid maalin walba jaabka laga soo saaro markaas fiiris waxaan waa geyn aada u jeedid in loogu talagalay dalkan in sidan lagu hayo xaaladan ayay dad badan ugu badisaa kenya saar ugu badisaa ethiopia saar ugu badisaa caalamka kale aan soomaaliya khayraadkeeda u baahan saar ugu badisaa inay gobol la samaystaan ay ciday doonaan markaa isticmaalaan waxaa looga bixi karaa waxay u baahan tahay waa ku soo celinaya sayidka yaa la abaaraa qofka waxa uu wadankaa kusoo nabada helo shidaal iyo waa dhiil waa la geli kartaa laakiin waa in wax kambani weyn oo dowladeed baa la gelisaa marka waxaana hadda ay balaayada ku helayaan lacagta uga baxayso waxaaba laga yaabaa si fudud laakiin waxay la-yihiin way ogyihiin waxaan hadda waddanka horbooda in maanta asaga uu la jiraa ingiriisku beri la jiraa ruushku beri la jiraya marka waxay ayagu ay aaminlahayma laakiin haddii qof caqal la yimaado shakigama jiro shirkaduhuna waxaaba dad dirita kusoo marayaan oo dantooda way helayaanba haddii dowladuhu kuu shaqeeyaan oo waddankaaga ay dhahaan waxaa jira waxyaalo geel iyo haddii kaa celinayso marka diini waddan noqoto haddii xoogaha shidaal kaa celin lama diidane laakiin shidaalka wadda fiican baa loo soo maraa wax dowliya haddii qof dowladda haddii hadda madax laakiin shirkad haddii kacdo kale hadda soma oil hadda shirkad jirtaa maahan haddii kacdo waxaa wax meel loo raasaal rabaa waxaasoo kale wax lama galo waa cad hilib ku tuurtay gudcur weeye marka wuxuu dhan waxaa ka akiba hogaamiyo asaga wax la imaanaya waxaan sida lamooday soomaalidu ma ahan dagaalada ma rumaysanaya laakiin anigu saas aaminsana dowladdii dhexe soomaaliya inkastoo mucaarad lagu kiciyey mucaaradka waxaa britaanaya dad kale oo ajnabi ah oo dana kalaha wadanka
oo uu arkayay wadanka marka dawladdii dhexe ka jirtay inaysan danahooda ka fushan karin wadanka say rabaan aysan u isticmaali karin dawlad markaa qab laho awood laho dalkeedii ka talisaa joogtay shacabku dhibaato kalaha ku qabaan taa waa gooni laakiin qarannimadii iyo midnimadii dawladdaas ugu dambeysa isku haysay laakiin dawladda dadkii dumiyey ee aan soomaalida ahayn gacan ku lahaa arrintan inay dunto so iyagu ma gaarin waxa ay rabeen way gaareen laakiin qofku intuu nool yahay tala kama dhammaato wuus ma jirto adduunka waxaa laga bilaabaa wasba dawlad yar ba hadeer kor aaday marka waxaas dib ugu noqon mayno laakiin waxa weeye adigu qof hoggaa waxaan saa uga bixi karnaa marka dantay lahaayeen hadday gaareen oo ay dawladdii dhexe dumiyaan qorshahooda ugu dambeeyana waxa ugu yaraan inay dawlad puppet ah oo iyagu ay samaysteen oo waxay rabaan u yeeriyaan oo ay danahooda ka fushadaan samaystaan saa uga bixi waxa uga baxaysaa dawladdan hadda ha samayso wasaaradda dib habeyn dib heshiisiin keligeeda waxaanu siraan tirada badan oo baahan boosta iyo xagee geynaysaa boosta ma telefoon ma lahayd wasaaradda waxbarasho iskuul ma haysatid wasaarad yacni qofka imtixaan hadda markii aad ardayda inaad ka qishtid waxaa laga qishaa wax kaa khuseeya su-aasha laakiin magaciisa haddaad ka qaad ayaan hadduu qofku hadda waxaad maqlaysaa etoobiya wasaarada leh konton wasaarad baa samaysanaysa maxay wasaarada uma baahnad waxaan wasaarada arrimaha dibadda iskaashi wasaarad baa u baahantahay wasaarada dibashinta hore ka bilow gobolladan hadda federaalka laftigiisa ka bilow galmudug oo kale ahlusunna isu keen puntland markaa isu keen qaabkaas wad ka bilow dadkaaga markaa isu keensatid soomaalia waxaan weydiinayaa 60 sano ka hor waxa dad masaakiina oo iskuulo dugsi dhexa ay soo samaysteen sida hadda aan sheegaya cabdullahi ciise lawa naxariista iyo muuro kale iyo nool baan ku ogaan udhintay ma hobo waxay sameeyeen maa la samayn waaye maxaa loo samayn waaye waa la samayn karaa marka adigu laakiin wasaaradda samayso hadda wasaaradda ingiriiska brexit wasaaraddan baa loo sameeyey hadda ogow wasaarad burburin weeye marka loo eego dan badan baa kaga lumisaa la socotid laakiin muhiimadda ay leedahay maadaama shacabka u codayeen ingiriiska maraykanka department of home security waagii dhacday adiga dagaal sokeeya intaas ku jirtaa 30 sano marka wasaaraddiina xataa ma lihid markii madaxweynaha la weydiiyeyna wuxuu yidhi dibhashin uma baahnin wax wadahadal baa u baahannahay iyo khilaaf xallin wax saasa marka wadadii ma haysid marka wasaaradda kaliya u baahda kugu filan bahaaaadilo soomaalida hadda maanta markaan ka hadalna marka yaa ikhyaarta ikhyaar ah soomaalida oo ay wax ka go-aan anigu maadaama aan wax ku qoran jiray dad farkutirisaan aqaana garanayo horey wax ka qaban karaa haddaan magacaabo khatar maagu baha cabdi ismaaciilkaasa ka mid ah xataa kuma xirna wayaadnimo kuma xir qaar waa wayaado weye qaarna ma ahan dhowr qof oo wadanka hor boodi kara jirta uma baahna waxaan wasaaradahaan iyo hadda xildhibaano haddana sijiri ma aha looma baahna wadanka dubishin buu baahay u dir qabiilad u kala dir ilaa goormaa qofka la aqoon karaa hadda dad badan aqoonyahanaho oo dalka u halgamayay oo ummad dhan xer u ahayd oo ummadnimo u hadli jiray qowmi ahaa ayaa maalinta dambo qabiili noqday oo gadaal kasoo jeestay oo dhibaato dad ku haya dadka wadankii maanta marxaladiisa uu marayo oo midnimada iyo qarannimada caqabada ku ah dad jaamacado wax ka dhigaan ku jira markaas qofkan ilaa goormuu ilaa intuu mabdi islaamini karaa waa su-aashaan ilaa hadda hordalaami gurida jawaab u waayey horta soomaali ku soo celinaya cayiga maaha shacab ma lihin sababtaa ku garanayso hadda waqti haysano nin juxa la oran jiray isagoo daabad saaran buu kasoo degay maalin cuntuu la farisay dariiqa markaas ala yiro nin akhyaara tahay nin weyne maxaa ku daaray maxaa kugu dhacay markaas dadkan miyaad u jeedin ku dhaafiya dariiq aw dadku yiri wuxuu yihi waxaan waa lo un baqar buu yihi saas ku leeyahy yuusuf yihi cuntada kaa dhammaystay cuntada markuu dhammaystay buu halkaa istaagay ayuha naas wuu u yeeray haluma ilaya io imaada wixii cadaab gaalada kusoo aroortay bi ayagu anton buu leeyahay xadda buu jahanam iyagu caaya ma iska ilmeeyaan suu saa u lahaa wuxuu yidhi jaa fi lkhabar buu yidhi man akhraja lisaanahu qofkii carabkii soo saara fadaraba bihi arnabata anfihi oo inta carabka soo saara tataa taabsiiya wafira maa taqadama lahu min dambi maa taakhar dadkii meesha jooga dhan qof walba wuxuu leeyay carabka soo saar halkaa taabsii iyagoo qof walba isleeyay ajarkaa hel uu ninka ku jeestay wuxuu yidhi haa walaai bashar an baqar war waxaan dadka soomaalida kiishana tuugga ahaa oo etoobiyaanka soo geliyey ama ay yaqaanaan ama dhulku sameeyey baa hadda leeyahay waxaa arkaysa iyagoo loo sacdinayo madaxweyneha halkaan ugu imaanayaa london waa laga dab ordayaa dadku shacabkii horta xoogaa baabasan cayigamahadda waxaa la rabaa marka qof shacab ma jiro shacabku wacyigelinta lagu wado iyo dibhashiinta waa gooni lama quusto laakiin somehow
سؤالاً أولي لكن واحد لها سمها ويلقى في سوبه وده تتسوبه لان نوحاً بلان ساسا لبين إسان لو أميني كراحة قف كستو سومالي مركا مركا دلها هذا شو مركو حضليو وحوي قلبي قاقو قادرية لكن مركي أرنت فعل لو بدل قفكو وقفك لك ما هن دد دورو لحد جرا دد دورو أنا قراني دد دورو لو سوى هاي كرو هنين هو يجري ويدو هري هدن هو يجري لكن شعبك أسكخل دلا وهو يميني وشتان سوطا إتوبيا ديقا لجرتي ماه ما أنتو لإتوبيا كسور جيدا محاس بدري وإسلامتي مقدم كارنتي سيئن كو حسوني ساعة وحا صوما رضو وحا عادي ماهن وحبا يجري حتى دد حتى كقيم قادر إن أيسم أمدو سكو إيمان أو waxa ka jira siyaasiyinta Soomaalida markay hadlayaan xitaa waxa dhimaya waxyaabaha midnimada ka hadlayay in wada la mideeyo in qaranimada laga hadlo in dadkii markaa waxa xog badan ba kala qaybinta dadka iyo kala qaybinta dalka iyo kala qaybinta umada iyo cadaawada iyo nacaybka abuuraya banaanka la taagan waxa loo dhexgaraa maxamed maxay waxa loo dhexgaraa qofkii hoggaamiyaha saxda markuu soo baxo waxaan hadda sheegaysid qofii ma kulli faraha ka yaal kulli lacag ka wada qaateen ama Saudi ama Afrika kulli waxa hadda qeylinayo dhan waxuu in maahan ma hadli karaan runt markii loo hadlo wal soo faristo maleen dadka soo qaad soo soo qaad dadka sheegay ma aaminayo kan because waa ogyahay waa ogyahay wuxuu yahay ogyahay taariikhisa la haya 3000 baa la siiyay 2000 buu qaatay hooyada soo dilba wax hal jira waxa markaa wax markii runt loo hadlo misal soo faristo adoo lagu aaminayo sababtu waxa keenaysa Abu Sufyan oo muslima radiyallahu anhu waqti dagaalku wuxuu markuu tagayay nabiga wuxuu sallallahu alayhi wasallam loo jawaabay أفيكم محمد بجري صلى الله عليه وسلم أفيكم أبو بكر أو بكر أبي بكر أو أفيكم عمر ولو شوي هو مركب حير هؤلاء كواس حير واللي كافي وهذا انت المعنى عمر بقى مركب سين وهي وهلي ويرو والله يدتك شيء يصير وكم مغليان يعني. مركب سيري هذيك عمر عنك هاك كرسوانا هاي مركب سو جاري أو ها إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم انتي مركب واحد كذا ليه مره جارته وردن وردن مثل حل مرينكو كلا ربان إلي سوماليا ليل لقالان كوان مأهن وفوح على ربا أي أوجيهين ودي وفك بلو هداك شو أنا بلك صبح ده ولو بلو مرتا دوي هي شركة يروا ندوك وشرته وأوجيهين وفك أسوك أمينيا هاد ما أمينيا وف ما أرتم الحوينة أمينيا ما أرتوريها وفو أبوكو أيا رامبا بركة ولين ما هيا غير سقود قالوا هدا قفل التمادي صح أي واحد تعالوا كوا أنا إسلام كايري لكن دي هذا واحد قال لنا ودم هو ما بقى إسلام نمام واحد ودم الله كي مرة ربع حد بقى كوتش تابع إسلام نعيد واحد قال ذيك ارتاهم مله لكن أنا واحد نكهل لنا مرك قف كي وينو سم هاو إنه السمية هاد إنه غني سال هو شعب ساس هاد ما تشروا قف صبر تارين كل شعب كوا أسكور هيرين كي هاد دتك هو أدر ميديا تعرف ده دتك هو أدر ودتك شلون يخونه وهاي أنا غانا ودتك هو يغانا با كوس وسي سعودي الله يغانا لكن سجل هذا ميل بجاور رياء سجل الاحترام يا لا جاور مرنا يا مركا ميسان كده كوالو مركا ما قصد وين هو صوب هذا وعي وقدم بين مركا كل يبا جيل يروح لي رفق با هل دور كمان دماغه ورجينا إن إلهي متقن أو مدن كيف بتبادل لها وسبب إلهي ودي جرا أوصو صاره ما إسلام هاي مركا وقدم بين حلقة سو مالي دماغ أنت مركات في ريسو خيرات كا دل كان ولي هاي اللي سكمت ديتنا خيرات كاس أود أرمان تدل كني كو كنترول مليهن دت كنا بربريه وين دول جوعان دنو هدي ويسمى يسال يان هذا إنه هو متقنا أن لقاط تشرنا يو حرب عن سماستان ما حلا حل كو حوي مركنا لو كسر عليا أنت قف كسر بوي دبابين تحل سمي هذا الشكي جميل شروه هو بسوالي هذا فلو كدر كلام ما قرنا يا qof ku diiday hadda tirada hoggaamiyana hadda inta dad u tagtid qabiil kala ah hadda rasaasan dalacsan hay qorshaha saan wataa wadan heel baa u tagaya muumayn qof in ka hor imaanayo dadku waxay diidan yihiin wada hadalkii baan bay jirin ba ah wada hadalkii baa iska jirin wadan baa iska fariista ajnabiya ayaga madaxweynaha lagu doortaa laakiin yaa is dhex galay sida hadda Cabdullaahi Ciise Alan Xasee Muuro duud inta aanu xaris Muuro asoo nool baa ogaa saas loo baahay wax ma saalma ahna wal caadi ah sameeyay dad aqoon yahanaa baa leeyahay jaamacada lagtay marka waxa la wadanka هذا أو تكتيد قبل دتكو كتاجر يعني شكل جميل شرو لكن وين دتكو واحد واحد اللي هي هو لما تي وحي دول هذا شرتو انقلاب لك أحسن كان هذا مشرتو قالوا حكاية ما ده كرتو العرق بركو وين ولا هي كاسة ميمة لكن واحد هو واحد أو هنتين ومدة إلى لنتين هو واحد أي تاع الشعب كنا إلى شران أو أي سن عدنا متقنا أي سن وقعب سن حوله ذي هنتين ده مركز الشعب كاس وين الصومالي ده هديك لقيب سنين
oo aan nin walba naga mid aaminsan yahay inuu deegaankaas u kasoo jeedo uu dal u yahay tuuladaas aabihiisa garan jiray awoogiisa garan jiray ayuu dalkii u yaqaanaa dalkii weynaa ee soomaaliyeedna waa luminay soomaaliya inta xorta iyo inta maqanba maanta markaad aragto ummad ahaan qofka soomaaliga meeshuu doonaha ku dhasho dalka soomaaliyeed madax buu ka noqon karaa dowladda dhexe laakiin qofkaas laftiisa ka yimid dhulka soomaaliya aan xorta qaybta aan xorta ahayn publicly ma dhahayo dhulka aan ka imid waa soomaaliya ku fiirso macnaha dhul ahaanna soomaalidu waxay ku leedahay dadkaasi dhulna laga haysta weeye waa maqaye waa la haystaa practically qofka ka yimidna midnimada shacabka way joogtaa dhul ahaanna ma sheegan karno adigu waxaa aaminsanahay adigu waxaa ka hadlaa soomaaliya laga gol isu keenee bilogooda xataa bilo gudahood in looga wada hadli kara xataa in dhulkan lasoo cesho markaad dadka saadada adduunka hogaamiya u tagtiin wadanka shidaal baa ku jira laama iyo meel walba iyo gaaska halkan waa dhul lagaa qaaday dhibta soomaaliya haystana waa dhul la xiriirta dhulkaas hadda laftigiisa wax isku xiran weeye markaad masayga lamar fariisitid dhibaatada waa isku xiran tahay waxaa dhici kartaa inuu ku dhahaba arrintan hadda labadan hadda wax isu keen waa ka hadli kartaa baarlamaankaana kaaga hadlayso wax mustaxiila maahan markamustaxiil dad khiyaalin rabaa lakin waa sax waxaan ku gabagabaynayaa calanka soomaalida markaad fiiriso hadda waxaad leedahay dagaal baa ku socday in calankani uu yahay mataqaanaa ummaddii hore hankay lahayd ayuu muujinaya laakiin ummadda hadda maaha calanka ummaddan maaha waa ummaddii hore soomaalida ee lixdankii ka hor noolayd calanka soomaaliyeed ma sheegaya shan soomaaliyeed wuxuu sheegayaa hal soomaali hal xidig oo aan la qarin karin oo samada ku taala midabkaas bluuga in shan xidigo dadku waxay kuleen shan soomaaliyeed baa jirta soomaaliya waa hal kan la haysto iyo kan xorta ah xidigtaasna waxay muujinaysaa waa hal xidig waa hal wadan waa hal dad waa hal calan lamana qarin karo oo waaba dayaxayb ku taallaaba mabda'aas soomaaliyeed qarannimadani uu ku dhisnaa ilaa maanta wuu jiraa laakiin dadkii ayaa qof dadkii ayaan gudahoodii aaminsanayn oo aadan turjumi karin xataa calankooda waxay ku leeyihin shan soomaaliyeedoo la kala qeybiyayaa jirta geesahay arkeen dee qofku madax iyo farahaaga hadda shan farood baa leedahay halkacan saas uma fahmayan wa de mabdaa ku dadku waa moogtahay dadku waxaan wacyigu wax jira way moogtahay marka hadda xidigtii in adeega ka mid tahayba inaa xidig aadan hayn gacanka haddana buugaan 2004 qoray waxaan sameeyey xidigtii oo saas ah dab baan ku shiday labadii kuwa kale waa go-an yihiin waxaan keenay marka dabkii etoobiya oo dabdamis iska dhigaysa inay keenaysa laakiin waa booyad shidaal ku damiso waagaas marka reestaan soomaali toosan waa bedeli jiray waagiyo soomaaliya toosa waxaan dhihi jiray hadba kiina taag daranay turiyeya weligiinay oo iska cayaar marka intii halkaas la iska yimaado marka waa hal wadan weeye laakiin arrintaas soomaaliweyntu wax tegay ma ahan haddayba ugu fiican tahayba qofku quusanaya ha quusto laakiin waxay u baahan tahay waxaan qofaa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 
oo degan magaalada London oo ka warramayay arrin ku saabsan khayraadka rocketka. Sidoo kale shirkad la yiraahdo IRN oo sheegtay dhawaan inay shir ku qaban doonto sanadka soo socda bilowgiisa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, taasi oo hore iskaafsan ay soo baxayaan oo dhanka shirkadaasi ay leedahay. Soomaaliya ayaa nagu casuntay inaan shirkaasi qabanqaabino, halka dowladda Soomaaliyeedna ay iyaguna leeyihiin shirkaasi waxba kama ogin. Marka laga hadlo gaar ahaan markuu hadlay wasiirka batroolka iyo macaadinta Soomaalida Cabdirashiid Maxamed Axmed oo arrintaasi beeniyey. Guud ahaan barnaamijkii habeen wanaagsan ikhtiyaaray, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waa Yaale Xuseen Cabdi iyo Cabdiwaaxid Cabdullaahi Khaliif oo barnaamijkiiga qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.